بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتو وانا ونايسن داود الهلكي رواه تلفزيون كعالمي ستار تي في حرتي سوكلي يا مغارد هركيسا دد الوحل اللي كوسو دوين يا مركله يا برامج كني جوقته كهدل ام بجوقته كهدل وتضبط كني ان كغه حل دونا دبدعي كني دوانا اي كو يمي دورشوين ك سومااليلان اي دنعيدا بارلمان ك يا مدحتنمد اي دور ك جردوب ك لو دغاي سدو كلا وحاين كغه حل دونا arima ay kamid yihiin geedi socod ka dhinacyada dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo horumarka ee Soomaaliland ka hanan qaadashan 22kii sanadood ee u dambeeyay iyo arimo muhiim ah in sida tooshka loogu yifiyo bulshada Soomaaliland iyo sidoo kale waxa barnaamijkan ku wareysan doona oo igu martiya todobaadkani siyaasi Cabdiqaadir Alle UFC oo mid kamid musharaxiinta dhanka madaxtinimada Soomaaliland oo isagu ah musharaxiskii u magacaaban Cabdiqaadir waan ku soo dhaweynaya waan soo dhaweynaa insha Allah ta'ala salaam een ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaad nooga warbixiso taariikh nololeedkaaga oo kooban een inagu gunta hoose ugu daadigi doonaa dhinaca kala duwan oo barnaamijka qosaya Cabdiqaadir Alle UFC waa kuma bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin hadda markii hore aan ku salaamayaa insha Allah tiifigana wa salaamayaa wa baada yani runtii markaan ugu xagay iska hadlo een xaga waxbarashadeeda Soomaaliland ma ku soo qaatay إلا دكسي دحا كي خوصة كي سارة إلا هر جامعة دود صومالي ينبنا دوها ودنك ينبنا قديسة إن شاء الله تعالى مركار انتي دوكا إن أغورين عبد قادر روح إن شاء الله هنا وحكاوي ديو وربحين قودنا نغاسي صو وكو سابسان هنانك جيدي سعود كديمورادية دا هورمارك دورشوين كي يسيرو كلا دينعية دا ee kala duwanaa dhaqaalaha ee Soomaaliland ka hana qaadashan 22kii sanadood dambe maadaama uu tahay siyaasi in badan isagu darsayay marxalada kala duwanaa ee siyaasadda Soomaaliland ee inay meel uun u talada wadanka meel ka qabto ay la soo martay maxaad warbixin guud naga sii hada insha Allah taala waan ka siinaya laakiin horta oo kale marka ugu horeysay yaraan hadaan ku daro yani waxyaabaha ugu kala fiisay siyaasadda inaan maartay aan ku biiro ama aan galo insha Allah taala waxa kamid aha qabyo farbadan runtii aan wadanka ka arkay horta way kamid ahayd xagga dhaqaalaha xagga horumarka xagga maxaa ahayto inagoo de adduunyadii ka hadhnay oo runtii ilaa 1906kiiba waddanku ma aragtay soo waxaa de waddan aan hor socod la taaban kara aan sameynin oo dalalka khayrka inaad ina dhaafay runtii taas baan markaa igu kaliftay runtii insha Allah taala markaa horta waxay igu kalifay waxyaabaha tan kale xagga horumarka xagga doorashooyinka iyo waxyaabaha caynkaasa runtii wax badan bay ugu keeni kartaa doorashooyinkan yani dib u dhacay hadii jeer marka tiin ugu dambeysay oo kale dawa markii saddexaad baan jecelahay ama markii afraad weeyaan aynu runtii ay maharatay dee dib u dhacdo ama baarlamaankaba loo kordhiyo marka xagga arrimaha dibadda siyaasadda arrimaha dibadda iyo tii gudahaba waynu keeni kartaa tii arrimaha dibadda waynu keeni kartaa dee marka hore waxaan iska ahayn dal urdina bayn ahayn oo maaragtay runtii aan caga adag ku taagnayn intaas oo sanadoodna bil ictiraaf ku soo taagnaa iskala soo daala dhacayay noloshooda maaragtay kulba jiran jir kasta aynala soo martay ayaynu ahayn marka albaabadii aynu garaaci jirnay waxay baabaaymanka inay inaga furmayaan inay inaga furmaabay u dhawaayeen laakiin hadda inay naga furmaan daayo ma garaaci karayno kusoo waxaan u keenaysaa xagga dadkiina moral jabi ku keenaysaa dadkii hanka lahaa ama wax qaban lahaa ama maartay de chaaniska doonayay inay bedelaan ilaa waa tilkala ayaa mudada ula habayna naas weeyaan ilaa xilku waa meertay dadkan moral jabi furbadan bay ku keenaysaa marka runtii aan waxaan qabaa inay dib u dhac aad u xun ay nagu keenaysaa insha Allah in Cabdiqaadir waxa igu maqalaa inaad dhawaan waday arrimo khuseeya in dastuurka Soomaaliland lagu daro qodob ambaba sharciyada sharciyeed isagu ka sheekeynaya isla markaasina awood dheeraada siinaya inuu yimaado Soomaaliland musharax iskii u tartama oo isagu aan ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee dastuurka Soomaaliland uu jireeyay waxaad bal iga warbixisaa halkee bay kula maraysaa maxaa kugu dhaliyay inaad iyaga laftooda aad baarlamaanka tiraahdo hindisa sharciyeedkaasi loo aqbala oo isaga laftiisana aad samayso horta waxa igu dhaliyay marka hore waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah yani an waxaan ahaa ururadii ninkii ururkii ugu horreeyay Soomaaliland imka kuwii anaa furay ninkii ugu horreeyay baan ahaa hase yeeshee ilaahay qadartiisa iftiin baa la oran jiray aduu kuu dhacay ba markaa ku dhexo iyo ku jiray
marka de somalo xitaa aragoki ku feeka ay kubkii booday ka kala jabay hadana kamay ka arintii gal maan de qosanin because hadafkayga himiladeedu waa inaan gaar halkaan doonayay wadanka aan gaarsii horumar waa marka horumarinta igalisay taas ahayd marka maadaama ururkayga xaday waxaan markay imanka igu kulbay wax weeyaan waxaan ay saddexdi xisb qaran oo runtii aan buuxin kareynin yaani positionadii loo baahnaa inay buuxiyaan ama baahiyihii wadanka yaalay aan dabooli kareynin ayaan arkay dabatan ogolayna in lagu biiro oo dhexdooda laga tartamo sida cadaalada ama dimuqraadiyada in looga tartamo dhexdooda oo diwaan wada hadallo badan ma la sameeyay saddexdoodaba la sameeyay badidoodaba marka taas ay u kaliftay marka inaan anigu musharax madax banaan u ololeeyo in lagu daro distoorka oo iska aanu tartano runtii dadkuna way ugu soo dhaweeyeen taageero far badanna waynu ku haynaa insha allahu tacaala bal hadii aynu iyada lafteeda wax kaga noqono oo aynu in yar oo cadayna aynu dadweynaha na daawanaya aynu ka siino waa la ogyahayo marka musharax madaxweyne uu yimaado ambaba uu ka tartamo sidii caadada ahayd xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka labadoodaba waxaa timaada inuu campaign soo galo olola soo galo oo iyaga laftooda uu kasoo ololeeyo oo uu kadib yimaado markaa inuu bulshadana cod ka raadsado marka musharax iskii u madax banaan dastuurka loo jiray sidee buu markaa madaxtinimada ku iman karaa qaabs nooceeye markaynu uga warbixino dadka xagga bilmatiran ololaho kale kolley de horaan usoo wadnay waxaan in badan baan soo wadnay ilaa waqtigii ururada lagu dhawaaqayba ololahayga waxaanu ahaa runtii ururka ugu ballaaran buu ahaa imanka waa saddexdan xisbiye jira haddii kulmiyeyiyo u cidiyo wadani may gaadhin halkaan u gaadhnay anigu because lixda gobol mar baan ka wada qabanay xaflada runtii urur halkaa gaadhay ma jirin marka runtiina taageerayaasheedu gobolladao dhan way joogaan waana runtii aada baanan uga mahad celinaya taageerayaasheeda marka ololihii waan wadnaa laakiin saanu ku imanaynaa waa sidii ilahay qadaro marka hore haddana dee dadaal xajacabaas waa gaadha waana dhaafi kara annaga dadaalkiin baa lanooga baahan yahay ina dadaalkeenu aqbalkiina ilaahba iskale laakiin insha allahu tacaala waan ku rajo weynay haddii lagu yani la furo dastoorka oo lagu daro musharax madax banaan sida dadka fikirkooda ee nagaga soo noqonaya ama hadalladooda inaan ku guuleysanayno aada iyo aada baan ugu rajo weynahay waa tahay waxaa jirta saddex xisbi baa ka tirsan ayaa ka dhisan somalilan oo ucid wadani iyo kulmiye waxay igu maqaalaa wadogeyd xisbiga mucaaridka ee ucid muddo badan waxaa ragaadinayay maxaa la yidhahdaayay mushkilado dhankiisa jira iyo khilaafo kala duwan oo lasoo kala dirshay musharaxii madaxweyne xisbigaasi jamaal cali xuseen iyo guddoomiyaha xisbigaasi faysal cali waraabe maxkamaddu dhowaan waxay ayday inay dub ugu noqdaan shirweyne aan caadi ahayn iyaga laftooda ma la xidhiidhayo ma ka dhex raadsatay maadaama khilaafka laftiisa aad adigu laftooda badbaado masleeda waad noqon karto ma ka dhex raadsatay inaad loolan ka dhex gasho maxayse caqabada aad ku aragtay in saddexda xisbi ay ku keeni karaan walahi horta dee waxay soomaali ku mahmaadaa dabkii baxaya dab lagu darsadaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa marka horta de xusbi isagii ba ishaysta oo dee sumcadiisa iska leelaa tahay inaan ku darsado maan niyadeeda maan keenin waan u duceynaya waxun baan lahaa ilahay khilaafka ka dhameeya oo maaragta inaan u duceeyo oo way jirtay laakiin inaan ka mid noqdo oo amaan silaada ka faa'iidaysto waa ma doonay bikoo siyaasadeeda way ka duwantay siyaasiyiinta kale imka ama adduunyada ka socota ama caalamka xitaa barnaamijkeygu ka duwan yahay barnaamijyada kale adduunka lagaga dhaqmo waa barnaamijkeyga waxaa ka mid wa la yhahda sabca mucjizaad toddoba dhacdo aan adduunyada hore madaxweyne usoo maray aanu qabanin oan qaban doono insha allahu tacala oo ka mid tahay bilaamasha harla-aan inaan dadka ugu shaqayno waqtigu 24 saacadood 15 saacadood ma shaqayno maxay waxyaabahaas ay ka mid yihiin marka runtii iyaga waan u ducaynaya une dee maan lahayn kumaan niyadeeda may soo geliya inaan ka faa'idaysto aqbal ahaana waxay ku noqon kartaa haddii kan saxadda ka baxo in laba xisbiyo kaliya isku soo hadhaan waa laga qurux badan yahay waxaa ka baxaya meesha haddii laysqabto kii dhexdhexaadin lahaaba banaan iskalin lahaa ayaa ka baxaya marka inuu ka baxo ma fiicna ayaan anugu qabaa waxaana jeclahay in khilaafkooda ay dhammaystaan maxkamaduna saay xukuntay ay ku dhammaystaan insha allahu tacaala haddii aynu wax yar kaga tilmaano ambaba aad nooga tibaah bixiso wadahadalada somalilan iyo soomaaliya marxalado kala duwan bay soo mareen sida dad badan ay sheegaan waqtigani waxay gashay marxalad aada u degan oo lafteedu ay marxaladaas ay cagsba gashay wadahadalada somalilan iyo soomaaliya maxaad kala socotaa adigu walahi horta wadahadalada soomaaliya somalilan imika maalmihii ugu dambeeyey waaba ka hadlay maalmo dhowd waxaa ka hadlayay farlajay maxaa ii xasuuso ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya farmaajo oo yidhi magdhow hala siiyo somalilan waxaa kaloo ka maanta ka hadlayay jaraa'idka ku qoreed maanta shalayto sheekh shariif kii madaxweyne hore soomaaliya
والها وهذا يعني وتشوج عصبها لوب بلابو في هركة جدًا. والكورت أنا وحنا الحد يقول لي سمع له حكومة ما هذا عن جروش جوا جيلسين بالي أو حد يدقف كوكو جرابو دي وده هذا أنا هالشي بالي حد يلا وده هذا أنا أول هالشي كره لكن أنا وحنا قوى فكرة سمع له حكومة ما هذا ورابا قبسة دي بالي عن حل قبسة دي ده بتنا هالشي مركو كده جي أي كده عادي مركو كده عادي بعد ده يلو حك كأيام هاي شنو ياك عكية طلوا ده بتنا وحو على البسيط ده يحول عوار عوار عوية أيام بدنا نيم عوار كقعدوا وحبيو عن الذي سوى الرابور مركان وحنا والله إنه مركان وده هذا الكين مو يعني يهم وقدوق إنه مو يعني وهذا شاركنا عن هاي ستان وما نسيت إنسان اللي إذا إذا نتقد شقني أنا ساتان قول الله كتير الله إن شاء الله تعالى إن حديا وحكاوي دي يوم دوب دم بعطيه سد الصومال لأن كتير تي وحدي بدنا نقولوليني سي إناد المشرح يسكين مرح برنامج لجهة الصومال الآن إن كل عقبضها يو تغيير هذا لفتيد والله بس بربر صعدنا الله شاف وليح إلا هذا ما عرفت عيد كتر سن ما حذيك لدوني ذي الصومال لا صومرت يلفتيد كوا وقت يعني بقى عيدك تغيير تي يسيدوا كل عقبضه يكون قدامنا مرحلة ذا سياد الله صومرت هي هوش عصي لا هرت سيد قدرت نيو مركل لجهة الله يعني مرحلة ذا هني مكودن كوا مرايا يوم مرحلة ذا هي حورة أي منك وقت جي مثلاً إن الرجال أو كله حاجة سياسة داري ما حد بده يتوقف عاد بنوقف فرفرين تاني مك واحد مدة سياسة داري ما حد بده إن الهوس مارت مثلاً كان هو غير داعي تان حاجة أنا كشخصي هان برم يعني برامج كي عيد جهرت ما دام سياسة ده هان رنتي والقين تان أرد هي لبني بنارك اللي بنتوا حارانة لبدان إن مذوح وها ما لين بنا نوقف فدينا أو يعني وضيع لي صلاة دنيا وقالي لفر إذا بو ساق مناسير وريان ما مدحوين هي دعي بلا فردان ما مدحوين هي دعي تتنين اودي وانا غرنين بس كاي سوبر برتاغي كي بايدي او ما مدحوين دعي بيد كوشن سان كور ما يعني كان سيده خبر قبل ما يافك كغه دو حباتم ياه ما دعينا لكن انا مستقبل ان شاء الله تعالى او شرح انا وتاغن دبتنا اودي با مركا اسلك هاي سو تاغي انا غرنين نين وينا او اودي سواشن ويدينيا تتسيرو حسب جيب هذا سان كور اوركا سان ورن شرفتين بلا ورن اوركا سا دعي لكن انا ولي ما دعين وده دورشنا مكين، أوكي بعد هيدا افتين بنا هاي، منك يسور كعاد حد نابذ هيدا، قبل هذا مركب وضغط حفلة ها بان كوري، نيك وصي دقة يور يور خال كار نيك المود عينه وربان وهاي، هذا نيك هرونا مارك دبنا مارك ما قرنا يمكن إلا العدا عدا عدا وها، نيك يبدأ بس أنا وارود عيبو فروز تيك تاك، وسو أنا جابو جينو دعي مع عوس بيسو وارمود عينه بل أنا وركو هاي كار، وده ياشي مركب إلا فدي يدو بل كيسو، وحد نيك هسادو نيك هاي ما أنت وحفلة ضغط حرم كانوا تشغل بود حرم. يعني وحكى صباح بود تي في كان هون كيبل بوك صباح بود برجع تبعت أنا قعد جلسنا هنا أو مركا يجلس ويدي وأنا كايا قرن يا قرن ولا قرن واحد وأنا يرد كل سياسة دك عصب عند مكان وها مركي أدو مدرك بعد من قرسون سير وأنا كان واحد اختاره أنا قرن أي أو برع فرمس كلية وحال حق هذا متهاجم بود أذين يقول شيء خاش بعنها وبقول كلا بس أنا يقدمان أذين مبايرين بقول وارني كم يلا قرتي ها مثلاً نيك هذا هو أني فيها برعاه فرمستي بقول برع كله وعين كاسة وكان دبته أنا أذين مبايرين بقول هذا وده جيسته نيك هذا ديلا قرتي أنا ومحنا هني شيء خاشة سديد يستقاشن بنشرا بقول سكر الله بس أنا يقدر من نيك وحنا كسينا يا تاريخ مرادها كم وقتها تذكر من هو أنصود هيجني بقول وايم وحيدني معلك إبلا بألفك ألف باء تا إبلا مركي أنا مدمر يعني كبير قاعد يقول تاريخ بيسي بقولين نين مذحويني ودن كسوة مرة دوانا على مدى عينك عين كاسله ودن كنا برواقي هرمر ونكسن قارسين دوانا على مدى هي إلا عبد الرشيد كي جهري مذحويني جهري يسوع ماليا وان كباري بقول إلا كي أدم بيه يسوع مالان وان كي مذحويني كسوة أو يمادة على مدى كي يقبل على مدى معلك يجسي وان كوي بقول لكارت مرايدا إمك كم وقتا أي على مدى كم وقتا بقول وان أقول سنة إن شاء الله تعالى نكي مركز ما أنت بيقول هذا ما أنت حد حرام كبير لا جاك مركز تفرهي تبكم عارض ماي هاود أنت كلا بدنا وح حرق سدنا هيدو مركز جهري ما دوي سنورن تري أنا قوم إلا كم اعتراف يا إلا أم حكاركو أما أدوحيدي بتو ما ندم من عصر كويد تكلم مساتي يروح لكم الجامعة كسوكية ما نركي المركز مساتي كم كبح أي مركز عصر كسر هذا عصر بهيد شارك يسوق هستم ما نركي شوك شوك مدح وينو بيد أما السلام عليكم عليكم وحبك وهي شو وهي تبع عن قشرة وكبير وقشرة تبدأ نبح شو وانيكوا معارك ها
habeen dhawayd laga bilaabo maxaafadkaaga xir maxaadar aktaban qul wuxuu habeen dhawayd umban lay horka keenay adiga iyo laba nin oo kale waxaan baalayna kala doorta aniguna dad wax ogeey baan nabuu kulligeyga adigu marku dooran nabuu halkaasan maanta marka maanta laga bilaabo madaxweynaha gatay buu een ya xagga marka laga hadlayo dhirigelinta cid walaysinta si toos ah kugu timid ku dhirigeliso kugu tiri wallahi barnaamij wanaagsan baad wadaa ama dhanka siyaasadda ba haatay madaxda hadda wadanka ka talisan ba siyaasiyiinta hor ma jirta waan arkay haa runtii aan ragde aan waxa kamid ahaa dad dadkeena way badnaayeen oo dadku kuma koob karo laakiin waxa kamid ahaa kuwa ajnabiga aan inaan horena aan u sheego oo doktor ahaa professor ah ayaa kamid ahaa runtii ninkaas hudheel baan isugu soo galay maalmaha maalmaha kamida dabeetana ininkii la socday baa marka qadadii lanoo soo dhigay unbuu inuun hada ra-iisul mustaqbal buu anigu sheegay marka madaxweynihii mustaqbalka ninkani runtii baa buu yihi haa baan ku yidhi wuxuu su-aal ma ku weydiiyaa laba iyo saddex bay weydiiy baan ku yihi hadaa danta ninku marka waa qolada yeman ka timi waana nin dhakhtar ah oo professor ah dabeetana wuxuu bal haddii ilaahay kugu guuliya wax nisamada yaalaane maxaa kuu barnaamijay ummaddan aad u haysaa dabeetana waan uga waramay barnaamijkaygii waan uga waramay dhowr baan uga sheegsheegay ninku wuu qiirooday hadalkayga markaa taasiir ku sameeyey wuu qiirooday wixii horta maanta laga bilaabo aniga madaxweynahagaata laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu nin caynkaasaan ahay saasaan ahay xukuumiyiintii baan kamid ahaa yeman xukumi jirtay qoyskii boqortooyadii ayaa kamid ahaa siyaasadda kusoo kacay marka waqtigii aan joogay yeman waxaan sameeyey buul buug baan sameeyey aan qoray oo ahaa yani siyaasiyiinta islaamka aan daraasaad ku sameeyey waxaan lamarwanka sii buu yihi ninka la yidhaha erdogan laakiin haa laakiin maanta mar haddaynu ismaranay buu yihi adaan lamarwanka ku siinaya insha allah khayr baan ku yihi ninka waan kala tagnay wuxuu ila soo hadlay ismaan lahayn buu yihi nin caynkan u fikiraya maama barnaamijka caynkan haya ayaaba ku nool ba adduunkaba ismaan lahayn buu yihi marka wuxuu yihi muddo ka bacdi ula soo hadlay ilaa saddex habeenka bacdi meelahaasu ila soo hadlay ninka dabeetana wuxuu igu yihi niyahow salaatuleylkaan tukada waa nin weyn oday marka sujuud kastaan tukado waan kugu duceeyaa buu yihi maxaad igu duceysaa waan ku yihi wuxuu yihi waxaan kugu duceeyaa waxaan dhahda buri ilaahow addoonkaasi waa addoonkii dadkan iyo dalkan iyo diintan aan ficilahay ilaahow ku garab gal dee allahayna waa qablo baan ku yihi waay badan yihiin marka dadka gutaa ilaa iyo inta rajayntelag baad is leedahay waad ka qabtaa inaad mar un madaxweynaha somaliland aad noqotaan baba uu ku hirgalo fikradani ah in la helo musharax madax banaan oo ka dhex tartama asxaabta siyaasadda ee somaliland dastuurkuna uu kuu jidayo hindisa sharciyeedka noocaasi wala horta rajo weyn baan ka qabaa because horta dee ilaahay waxyaaba badan baan uga bartay waxaan uga bartay ilaahay waxaa kamid a haddaan wax ishaarayna sideeda u dhacdo marka maalmaha kamida baan ninkan axmed sayid ciiga wuxuu wareysan in la yidhaahdo professor sacad sheekh cismaan oo xagga yurub taa degan waxaa doorashadii masar ay dhacaysay ka dhacaysay saddex iyo afar isha meelahaasaa ka harsanaa dabeetana wuxuu ammaanay in qolooyinka inuu guulaysanayo ninkii kale mursi la tartamayay isagoo u sababaynaya inuu yahay nin kristaan oo maaragtay reer galbeed ku wataan oo maaragtay maraykanka ku dambeeyo waxa u sababaynaya markuu dhigay baan lasoo hadlaa ku yuri asalaamu calaykum calaykum asalaam ina sicid igan bulwaran masuul waa kuma san ku dhaa madaxweyne mustaqbalka mayna calo ibsiya masaan ku dhahaa markaas soo ninkaa maad wareysanay ninka markaasuu yihi mas-uul haa soo kuma oran ninkaasaa guuleysanaya haa inuu laba qodo baan ku sheegay hoos ka meel ku xariiqa baan ku yihi doorashada imka dhowrka cisho ka harsanyina masar ka dhacaysa mursi baa guuleysanaya hoosta ka qora meel ku xariiqa baan ku yihi doorasho somalilan ka dhacda ama madaxweyne siilanyo bedelaan aniga hayna ma dhacaysa meel ku qora baan ku yihi tii horta sidiiba u dhacday tii masar tii kalena waynu sugayna marka handaran bersanti boqolkiiba boqol waxaan ku rajo weynahay in aan yani cid yani sida ugu dhow yani inaynu ku gelino insha allahu tacaala oo kugu guuleysanayno xisbiyada siyaasadda ee somalilan ka dhisan ee ucid wadani iyo sidoo kale kulmiya barnaamijyadooda siyaasadeed ay inta badan iibiyaan ambaba kulmiyo keliya markaynu ka hadlayno siyaasadii waqtigii woolalaha ku jiray iibinaya waxaa kamid ahaa xukuumad taya yar haatana waxaa igu maqaalaa ood ka warqabtaa in wasaaradaha qaarkood in afar jeer la kala bedelay shan sannadood oo madaxweyne siiraan iyo talada waddanka hayay adigu xukuumad ahaan markaad eegto xukuumadda sidaasiya ololaha noocaasi ay ku gelaysa miyaanay dad badan is odhan karin cabdiqaadir wuu is iibinayaayo keliya laakiin barnaamijkiisu kasaa u cadee ka dhabayn karaa ma noqon karo horta wallahi xagga
حكومتنا ما كثرت رنتي دي ولاغ في عين هورتا وخ في عين ديارته قفك ان لا مر داليا في عين او بتبدل كفرا بدل لي ولا قلت اما تيرا فرا بدل انا برنامج كان برنامج كيغا حكومه دي حنقض نتكوب تبن وسير تبن وسير بين قنطنت يا انيغا تبن كا وسير يا انيغا ان شاء الله وحن كتلا قال ان انا بلا شهر مده كشقين وشهر كو حكومه بلا مدونه وحي اغاسمه وسير دوليال ما يلان دون انك ان شاء الله تعالى سند برنامج كاينو يالا مركا انغ برنامج كيغاس وحن نقض انت ددكاس دت هياله يعني او الهي وسعيده او رنتي ودن كان اسبدل وين او دب او ددكن ان بدن كوريونيان كورميا نقض وي ودن كان ولي مهيدين ريدي انت بدن لو ددكن كوسو ريينيين وح رميه الا هذا لما ارق لما حيو مركا ان شاء الله تعالى قوه سنه نقض انت بدن عبد القادر علي سيانيغو غبغبدي برامج كو دو انت بدن فغارياشا وخا لغاارك عبد القادر او اسو اولاهاني هند الشرعيات كان كودسنيا البرلمان كسومالي لان اني سميسو لكن لما اركو انت بدن عيد كولو اولاينيسو برامجكني كالا قيبه الحكومه دون سيده ما waxay u baahan tahay sida xukuumadaha kala duwan ee Soomaaliland ka soo dhisbay intooda badan ay yihiin qaar ololayaasha ama dadka inta badan campaigners-ka waahi wada dabarka dambe ugu jira musharax madaxweyne ku xigeen baa jira wasiirada jira iyo inta ka horeeyso xubna adiga ilaa hadda ayaa kula shaqeeyo oo barnaamijkani kala qayb qaato la arkaa ma kula dadka mutaageerayaasha iyada internet ku fikirkan nahay mise ciddi mukada ama dibadaha ama cid kale aan magacaab kara taageerashii oo badin mar imka waxa maal dhaw waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala wantaa sidan xaflada u qabanay hadii ay si dhaqso ah jawaab ugu soo celinayaan xukuumadda iyo baarlamaanka oo dastuurkan ay hadaladeedan dhiga ka furustaan in gobolada oo dhan aan xaflada ka sameeyno lagu taageerayo runtii waa diyaar been idin sheegmay gobolada qaar ba iska diyaariyay imka oo diyaaray in lacagti iska wariyay oo la noo kaalay madaxweynaha سوى نكسب مسيان مدحويناش اللي سودوه مركو سودوهينا فكر كينا نتاقر سنة بكوست دوتكم مانتا صدح دي واي أركان حسبي حكومة دينا واي أركان ودي عيدنا ومقنع علنا ومقود نبالي مركا إن شاء الله تعالى وين هرتوين هينا تاقر ألف ربضان وين هينا إلا حد وقدبين أرالها أغي يسيدو كلاي حالة وضع كم حاد وقدبين نغوسو كبكمين نتا برامج كيني ينقنتي يقنالت كي تاقرنا والله هرتا حان الله أنا قودن كينا هرتا الحمد لله ما أنت وحكي لي إنه عيسنا هرتا هو نبض ama sin xigeena ma xeeradina ku jira waa nabad taasayn maanta adduunka ka iibinayna taa horta xal ilaashada baan lahaano janiskan uga faa'iideysanayo goboladan meelahan dadkan walaalahay ku dagaalamayaan anuga dhaxan uga diray baaq nabadeed in marka insha Allah ta'ala si walaaltinimo ay ku dhameystaan khilaaf ka yimaada ayaan u diraya meel kasto Soomaal ku diranaysan waxaan leeyahay colaad iyo dirid halaga waantaba had iska daayo halawna koo sidii horumar iyo wax loo wada qabsi loo sameyn lahaa ayaan mutaasaar mudiriya tan kale aan runtii siyaasadii arimaha dibadda waxaad moodaa in maanta imka aad gabaabsi nooga tahay waxaan ku tanin lahaa in maadaama inuu maanta dal urdinanahay oo intaas soo rafaadayo oo soo dagaalamayo soo halgamayo in wixii dib u dhac inuu keenayo ee dib inuu hantaaqinayo in laga digtoonaado oo sida bulmada imka doorashooyinka la leeyahay dib loo riixo in laga waantoobo taasaan waan ku talinayaa oo maartay lala shaqeeyo maanta waxay ino saareed miiska ixtiraaf qad sida ay ugu leeyeen makareer galbeedka Allahu aalam xaqiiqadooda waxay leeyeen makada tan rumayn lahaydeen in badan hore soo gasheen tan hadda rumayn lahaydeen wixii taalkayaga wada qaban lahayn laakiin imka hadii ay tan dib u dhacdo waxay leeyeen halkiina horumba taagantay runtii waan halkiina horumba istaagayna waxay aamin malihiin balan leeyeen waxa la duka aamin ma jirto markaan waxaan ku talin lahaa yaani hallo maanta dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel horta dhabab u baahan yahay oo runtii daacada oo dadkan gaarsiiya meesha doonayaan ama ay heegsanayaan inta 25 ka sanadood ayuu baahan yahay kaasina wuxuu ku xidhiin hoggaamiyo wanaagsan oo nadiif oo diin loo dadnimo leh inuu yimaado buu u baahan yahay kaana insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in ilaahay naga dhigo biidni ilaahay ta'ala marka waxaan leeyahay anigu horta nabadana ha la ilaashado wixii dantay dalka iyo dadka ay ku jirtaan ha laga shaqeeyo aad baad ugu mahadsantahay Cabdiqaadir Cali Hubsiye oo barnaamijkan isagu nooga tababixinayay arrimaha doorashooyinka iyo dibadda ku yimid iyo sidoo kale in la helo musharax madax banaan oo ugu ku ah dastuurka Soomaaliland iyo hindisha sharciyeed ee inta badan ka jira golaha wakiiladuna ay ilaa haatan ansixiyeen barnaamijkaas intaas ay aan ku soo gabagabeynayna barnaamijkan joogta ka hadal ama joogta ka hadal waxa barnaamijku si gaar ah ugu mahadnaqaya Najib Saciid Cismaan oo isagu ahaa sawir qaadaha iyo sidoo kale habayaha barnaamijkani iyo Muxyiddiin Maxamed Cali Salaax iyo dhamaantii baahda Star TV oo idin leh intaynu barnaamijkan mid labaad ku kulmi doono todobaadkan todobaadka xiga
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.